munaasabad lagu xusayay 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaana munaasabadda ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira labada gole ee Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee madasha lagu casuumay marka waxaan leeyahay Hirshabeelle haweenkeedu waan kula hadlayaa ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam dibadeed maanta waa 8da Maarso waa maalin qayma kule adduunka taariikhda haweenka adduunka qaybo kulow gaar ahaan muxuu ahaa haweenka soomaaliyeed maanta waxaa laga joogaa oo maalintaa la asteeyey 108 sano 1910kii shir laga qabtay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark ayaa loo asteeyey inay noqoto maalin lagu xisaabtamo laguna cabbiro haweenka wasiirka caafimaadka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Yuusuf Calof ayaa iyana goobta ka hadlay isla markaana hambalyo u diray haween weynaha adduunka taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee sheekada ku soo qaybgalay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runti maanta waa maalin taariikhiya haween weynaha adduunka magaca kule muddo dheerna soo jirtay waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida aad isu soo abaabusheen aad uga soo qayb qaadatay nadaadiin haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe maanta oo ah maalintii 8da Maarso ama sidii aad u aqoon jirnay 8da Maarso waxaan halkan aan hambalyo uga dirahayaa dhammaanba haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise ayaa ku dheeraatay ka hadalka muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8da Maarso ليفان عبد الله محمد ليفان لكيمان ستار تي في الجوهر